وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى كننا لسن كنن بروتين بانكو هوريننا بروتين بروتين اسكو و primer بروتين اسكو و a good example of biological molecule isku dhisida yar yar ay ka samaysan yihiin maxaa la yiraahdaa amino acids baa la yiraahdaa hadaa proteinku muxuu ka kooban yahay waxaan oranaynaa bal hadaa u fiirso biological molecules kana isku dhiska ugu muhiimsan ee marka hore soo qaadanayna waa protein elementiska ama cunreyaasha ay ka samaysan proteinku waa maxay كو و كربوهيدرات لبا و هيدروجين صدح و نيتروجين اتو وها اساس وها كبروتين اسكا صدح ذا عري امتحانا ذا وها لو ويدين element اسكا ما عرياشا اي كسم يسوي بروتين اسكو therefore يعني دعي هنا تقرن ويدو مركا لو قراء ذو سؤال ذو فض element اسكا اي كسم يسوي بروتين اسكو شك فامتوغي نا دوا لو سوقاتي وها كسم يسوي هين كربون هيدروجين نيتروجين and sometimes mararka qaar waxa weheliya oo soo raaci kara sulfur ama muhadaranaysa phosphorus hadaw proteinistu waa primer waa isku dhisa waaweyn primer waa tan ku jira large molecule oo ka samaysan isku dhisa yar oo isku mid ah marka waxaan aragnaa proteinistu waa primer waxaana ka samaysan yihiin smaller units isku dhisa yar yani smaller units kaas waa maxay waxa loo jeedaa sheekh waa monomers ka samaysan smaller units known as waxa loo yaqaan maxay amino acid ba loo yaqaan amino acid ku waa isku dhisada yar yar ee ay ka sameysan yihiin proteinisku therefore protein ku waa primer waa primer amino acid ku waa monomer and the bone dabarka linking them amino acid badan marka la isku xidho dabarka u dhaxeeya ee isku xidhaya amino acid kaasi waxa la yiraahdaa peptide bone ba la yiraahdaa imka hadaan yiraahdo kuwan isku dhisadani waa amino acids therefore there is bond between them so the bond between them is called what peptide bone balena sheikh peptide bone concept waxa weey protein isku element iska ka samaysan waxa weey waa carbon hydrogen nitrogen sulfur iyo phosphorus protein isku dhisada yar yar ka samaysan waa amino acid at the same time dabarka isku hayaana waa peptide bone there are 20 different amino acids waxa jira 20 amino acid oo kala duwan that can be combined to make protein ek proteinada qaabismeedada jidkeenu aad bay u badan yihiin qaabismeedada kala duwan ee proteinada jidkeena si loo sameeyo waxa loo baahan yahay 20 amino acid oo kala duwan imika tusaale ahaan waxa kamida enzymes waxa taqaanaan waa biological catalysts falgalada jidkeena ay dedejiyaan enzymes waa protein keratin waa protein ka samaysan yihiin maqaarkeena cidiyaheena iyo timaheena yani antibodies ku waa protein difaac sameeya si loo sameeyo proteinada kala duwan ee qaabismeedada jirkeena maxaa loo baahanaya waa 20 different amino acid baa loo baahanaya am each single single protein protein kastaana wuxuu leeyahay qaab dhismeed u gaar ah iyo shaqo u gaar ah eeg hadda each single protein kastaana wuxuu leeyahay unique structure oka qaab dhismeed u gaar waay dhammaan proteinada jirkeena isku wada qaab dhismeed ma aha isku wada shaqo ma aha qaab dhismeedka proteinku u yeelanaya wuxuu go'aaminayaa shaqada proteinku qabanayo the sequence taha of amino acid egada qaabka amino acid ku isugu xidhan yihiin determine waxa go'aamiyaan the structure qaab dhismeedka and function iyo shaqada protein kasta hal tusaale aan ku siiyo waxaan leeyahay imisa amino acid ba jira waa 20 different amino acids ba jira 20 amino acid oo kala duwan ek amino acids ku waa 20 si proteinada qaab dhismeedada jirkeena loo sameeyo there must be 20 different amino acid 20 ka amino acid ee kala duwan laba loo qaybiya waxa la yiraahdaa mid waa essential amino acid ba group la yiraahdaa wa essential amino acid qaarna maxaa la yiraahdaa wa non essential amino acid ba la yiraahdaa maxay labadan amino acid ku kala duwan yihiin waxaan ku dhig proteinada qaab dhismeedada jirkeena iyo unuga kamida si loo sameeyo there must be 20 different amino acid laba tan ka amino acid laba loo qaybiya wa essential amino acid iyo non essential amino acid as the word states is essential wa important non essential no aan muhiim ahayn
waxaa la yiraa simply inkastoo numbariska lagu kala duwan yahay buugta biologigu waxaan odhanaa marka ugu horeysa 10 ka mida amino acidku 20-kan 10 ka mida waa essential amino acid halka 10 kalena ay kuwan yihiin buugta biologigu qaar waxa ku odhan numbariski way kala duwanaan aan 10-10 soo qaato essential amino acid maxaa iyaga loo yidhi waa muhiim kuwana maxaa loo yidhi amino acidkani muhiim ma aha sababta kuwan waa muhiim loo yidhi waxa weeye jidhkeenu ma samaysto laguma sameeyo jidhkeena waxa muhiima inaad cuntada ku cunto oo cuntadaad ka hesho waxaad odhansaa we are not made in the body laguma sameeyo jidhkeena we obtained waxaa laga helaa hey from the diet cuntada non essential kun maxaa loo yidhi amino acidkan muhiim ma aha sababtoo loo yidhi wax kale ma aha iyaga are made waxa lagu sameeyaa in the body jidhkeena ayaa lagu sameeyaa haye non essential amino acidku are not obtained iyaga laguma helo cuntada muhiim ma aha inaad cuntada ku hesho obtained in the body okay way ugu dambeyn waxaan oranayaa hadaba Protein loo sameeyo proteinada qaabismeedada jirkeena waa in ay jiraan 20 different amino acid 20 ka amino acid qaarna jirkaaga ayaa lagu sameeyaa qaarna waxa muhiim ah inaad cuntada ku hesho hadaba sida ay amino acid isku xirantahay the sequence waa taxa of amino acid isku xirantahay determine waxay go'aamiyaan the structure shaqada and function iyo the structure qaabismeedka and function of each protein aan ku soo celiyo sida amino acid ay isugu xidhan yihiin determine waxa go'aamiyaan qaab dhismeedka iyo shaqada proteinku qabanayo eegada sequence of amino acid qaabka amino acid isugu xidhan tahay sheekh waxa go'aaminaysa shaqada proteinku qabanayo okay sida ay amino acid isugu xidhan tahay ayaa go'aaminaya waa DNA in the nucleus eegada concept ka soo fulan sheekh marka waxaan nidi waxa jira 20 amino acid oo kala duwan 20 different amino acid ba jira 20 ka kala duwan amino acidku maxay sameeyaan proteinada kala duwan ee jirkeena hadaba protein kasta oo jirkeena ku jira isku shaqo ma aha shaqooyin kala duwan bay qabtaan qaab dhismeedka proteinku uu yeelanayo wuxuu go'aaminayaa shaqada uu qabanayo qaab dhismeedka iyo shaqada proteinku qabanayna waxa go'aaminaya sida ay amino acid isugu xidhan tahay qaabka amino acid la isugu xidhxidhayna waxa go'aaminaya maxay waa DNA in the nucleus ugu dambeyn casharkeena koobaad ee biological molecules ka waxaan ku soo gabagabeynayaa inaad concept kan haysan marka ugu horeysa biological molecules waa isku dhisay waa weyn oo ka samaysan isku dhisay yar isku mid ah inaad taqaanaan elements ka ka samaysan proteinisku halkaas baan ka sii wadi doonaa wa maasantiin kulantii labaad oo dambe.